beesha Jibriil Xasan ee ku dhaqan deegaanada Sanaag iyo Saraar ayaa baaq ka soo saaray arrimihii nabadaynta ee ka socday degmada Calaf Weyn ee gobolka Sanaag ee labada arda ee walaalaha ah. Beeshan ayaa cabasho xooggan ka muujisay sida loo maamulay shirkii nabadaynta ee ka socday degmada Calaf Weyn ee gobolka Sanaag. Maxamed Faarax, go'aamaan wada gaadh, meel baanu dhignay inanka ay doonayeen inay khasabka ku mariyaan maanu diidin, muddaanu qaadanay. Jibriil Xasan baanu gaadhsiinaynaa baanu yidhi iyagaa nooga maraga. Nimanka kacay maslaxadda ummadda iyo wanaagga iyo wixii nabaddu ku xidhmayso xagga iyaga, in dhaawaca la booga dhageeyo, in haddii eebo xugmaayo kahan la meelayne aanu samirsiino oo maslaxno oo inamadiisii hayno oo waayeelkiisii ayna raaceen oo nagu ogolaadeen. Waxa weeye iyadoo meel fiican marayso ayaa niman aan cidina u yeedhan oo Garxajis la yidhaahdo oo 9 nina ayaa Calafweyn yimi, arrintii way dabamarteeyeen, hawsha way qalloociyeen, waxayna ku qalloociyeen waxay u socdeen arrin aan munaasib ku ahayn labada beel. Waxbaanu ku heshiinay, waanu isu dhaaranay, waxna waanu isla soo qaadnay, wixii lama shaacin lamana saxiixin. Maxaan ku wax dhimanna way jireen oo nabadgelyada maxaa dabar u noqon kara bay ahayd in laga wada hadlo iyo deegaamo dhul la isku hayay. Aan talas ku soo jeedinayaa labada beelood hadday dantoodu kulmayaan oo isu garaabayaan oo isdhegaysanayaan iyagay u taalaa. Waxaanu leenahay wuxuu ahaa shir siyaasadeed, shir annaka naquseeya ma ahayn. Beesha Axmed Faarax, waxaanu leenahay Axmed Faarax oo weyn innaka nugaal danteeda iyo dagaalkeeda iyo doodeedu inaga dhexaysay, cid kale ayaa xaajadii u gacangeliseen. Waxaanu leenahay magtaa halkaa aan ninka heshiiska kula gasheen ee qolka la gasheen nama qusayso, waxaa inoo xeerayd oo ninkii nin dilay inooga xeerayd 110 halaad. Waxaa la gasheen 200 oo halaad, xeerkaasu annaka nama quseeyo. Idinkiiyo shabeel idinka dhexeeya baanu leenahay Axmed Faarax, waxay u gacan gashay Garxajis iyo cid aanu talin oo nugaal ka talin. Qaybihii qaar lagu heshiiyey ee hore loogu kala qaatay wax qaybna laga ballamay, iyadoo ay halkaa fadhido guurtidii Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax oo salaadiintii fadhido, nimankaa mar hadday arrinka ay soo galeen waxaan u arkanaa inay colaad abuurayaan. Wayna abuureen oo way muuqanaysa. Ciddii ay lahayd ay hawsha gacanta ku haysana waxaad moodaa in laga qaaday oo waxa looga qaaday aanu garan laanahay iyo fargelinta intaa leeg. Waxaa ka soo jawaabi doona oo la weydiinayaa inay mas-uuliyiin la doortay yihiin oo Garxajis oo dhan matalaya, Garxajis baa la weydiin doona. Waxa weeye Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan xeer bay leeyihiin, waa dad deegaan oo isku noola. Xeerkooda waxaa ka mid ahaa oo kii ugu dambeeyahaa 110 halaad inay ninka dhinta kala qaataan. Annagu meeshay ka timi 200 ee halaad ma garanano, iyo cidda xeertay iyo cidda imika samaynaysa. Arrinka Calaf Weyn ee u yiilay labada reer ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan ballan horena laga lahaa, ballankaas oo ay xidheen 7 wasiir oo uu gudoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ina kaahin fulintiisii uun annagu in meesha loo tegayo oo laysugu yeedhayo oo bada saabku noogu yeedhayo ayaanu u qabnay. Meeshana waxaan u tagnay intaasuun bahay, waxaa nagaga soo baxay, waxaanan filayn. Uga jeeda kale halkan isuma kay soo taagin walaalkay Shabeele oo na dagaal geliyey oo hawsha nagu ballaariyey baneer yar u jeedinay. Wixii aad Axmed Faarax la gashaaday kugu kooban Jibriil Xasan iyo annaka iyo cid kale toona ma qusayso. Waa cambaareenu cambaareeno guddida Garxajis ee 9-ka ee hawl aanaan u dirsan gashay. Marka meel heshiis ka dhacayo ee labada beelood ay markaas isfahmi waayaan, haddii laba guddi loo diro dee saxiix bay qaadaan iyo heshiis in lagu kalsoon yahay. Hawl aan loo dirsanna way galeen. Hawsha waxa weeyaan raggii lahaa baa gacanta ku hayay salaadintii sacadoonis
ياسين بالدهب تلفزيون كساب تي في مقالة او